wadadii oo wax weeyaan inteen yarada hore ayaaba inoo hagaagsanayd dhaawac la gaarsiiyay wax la waxay bulshada u keenaysa ma jirteed gibigoodu way ka wadaba dilaac doontaan wadadu way qalmaysaa oo macal intan ay saaran way wada go'aysa marka waxaan aaminsanahay in tii hore wanaagsanayd u naga galaafteen wax cusub ayaan noo dhisin wadada rinji kaliya inay mariyeen kadib markii ay burburtay isla markaana dildilaacday dhismaha cusub ee jidka u dhaxeeya magaalooyinka Gebile iyo Arabsiyo ee Berbera Corridor isla markaana ay gacanta ku hayso shirkadda MBHH ayaa waxa ay dib shirkadda MBHH ugu soo noqotay si ay u kakabto qaybaha badan ee burburku ku yimiday jidkani kaasi oo ragcad ragcad loo saari doono qaybaha burburtay ee kamidka ah jidkani inkastoo aanay wali ka hadal shirkadda gacanta ku haysa ee MBHH sababta keenaysa burburka wada kasta oo ay gacanta ku hayaan sida jidka u dhaxeeya Wajale iyo Kalabayd iyo kan ay hadda wadaan ee u dhaxeeya Gebile iyo Arabsiyo haddana shacabka ayaa aad uga dayrinaya farsamo xumada jirta عبد السلام أنا وحنا هاي تذكر دخاتير تو سوق قرطة سعودة قرطة بدأت من تجي وحوين تاي مك وده سعودي نسوي قاعدة وحوين مالهم والبوان مرة وحن كسر نقطة كنترول كيف كسر نقطة وحن أركي وده دي أو وحوين أنت يعني يرى هراء يا بين نوع كسنة ده باو على جارسيه لبدي ليد لبدي ليد وده لقى جويه مركو كواد وحن أركي هرت عرضنا لجو عرضنا لجو سبعين لفتيه إن أنا هين عرادي لوجو تلاقي رأي عراد ما ننتهي إذا لوجو تلاقي لا إن أنا هين عراد مودين إنه جوبتي أو وحوي شيخ ميسا أو بيها يرمك كل شيخ ميسا عبد السلام وادي قاركية وروباني نجودي إنه ما ننتهي روبي نجودو وتد هو يقل ميسا يوم على إنترنت يسارة هو يقول وتقول إيسا تامر كل جسوا جود بل بدي ليد أي وحيين وحن شيرين قرع وحن شيرين مقرنا ساين محل هذا إيه جد لقرع أو لجارسية هالكذي وحويان هالكي أمك هاي مرين إلا هالكا ضمان وادقا أركي يوتا أدار كيسو ويكسو وضا دبك عضي مالي والبا ولي روبي نقوم دينا وحي نقود داي سدح بيردق باي نقود دو سدح دي بيردق اي نقود داي كل خي باورتو سدا عمرين لبدي اللي دو اي خلاك عيانا وحويان عير فار عد باكيني او عرضي هوسا كل خي ساوكو تشوك سدان بيها قيل ايا فار عد باي وانايا فار عد مركو يما دو اي دقيسا وحي كسو بلابين كركر ay kasoo bilaabeen maxay raadaa hadana halkay joogeen kasoo noqdeen maal walba qardhaas yar bay karaan waxayna anfacaya ma waxaan aad gudbinaya oo gaarsiinaya maxay raadaa heer degmo baaqayga heer degmo heer gobol heer qaran jineero dekolay jineero waa loo soo diray waxaan jineero qaran ee macnaheedu heer qaran way la joogan waa loo soo diray laakiin waxay dhaafsadeen ma garanayo arrinkan waxaan leeyahay gurmad degdeg ah maal walba halkii ay soo karkareen Cabdisalaan way soo karkareen ay ku soo noqdeen ayaa waxaan aragnay hadana shalay inay meesha hadana degtay wada karkar meedhan oo walaan oo kulba qardhaas bay ka goynayaan oo qardhaas bay saarayaan inama anfacayso inama anfacayso waxaan leeyahay gurmad degdeg ah wadada u baahan tahay wadada ayaa la inoo karkarina anti badan baa la inoo lagu bixiyay oo la inoo siiyay maayarkeena qaaliga ah iyo maxaan bara saabka Cabdikariin waxaan leenahay horta idinku indhihiina ku taga dabeedna heer qaran baa loo gudbinayaa cidii wixii saarayd baa loo gudbinayaa hadul joogsado hal arkaan leh halkan markaan marayno wax weeyaan birashkii wax weeyaan labadan bax la dul dhigay maxaa raadaa inta yara sabada la saaray birashkii waa laga dhacaya maalmaha kamid ay halkan anagu marayna ninka diga la yiraahdo ugta ka dhutay ee maxaa raadaa faalku ku dhacay oo dul maraya halka ayay laba gaari oo istaraafay hoon isku tumeen hoonkii lagu dhuftay uu diday waxaan ku dhacay suka dhici gaari wax weeyaan dumarka kolkay hoonka lagu dhuftay halka maraya way didayaan halkaas waxa u baahan tahay birihii degdeg loogu xiro labada dhinac waa in birihii lagu xiro loo baahan yahay halka oo yaan la dhayalsan hawl badan ba ka soo socota halka muddadii wadada Wajale la waday ayaan wadada Wajale maray waxaan aragnay maxaa raad qaabka loo wado wadada aad ba loo adkeynayo adeegyada waxaan u filaynay macnaha dhagax la dhigay iyo xisaabta la dhigay waxaan u filaynay 200 sanadood inaan waxba laga qaban karin la taaban karin waxaan aragnay muddo gaab carradii la buuxinayo dhagax la buuxinayo ayaa waxa lagu buuxiyay jagac iyo maxaa raadaa dhagax la soo ridday baa lagu buuxiyay markii 2 kilometir lagu buuxiyay ayay salugu ayay yiraahdeen wax weeyaan kama baxayno tiyo la shaxaadayo waxay ku bilaabeen niistii maxaa raadaa tii dooxa lagu bilaabay waxa buuxintii dhagaxii looga dhigay maxaa raadaa niistii dooxa
dibadna waxaan warniistan dooxa waxa weeyaan sidee ku dhici kartaa in niistan waxa weeyaan biyo marka toof fadhiistan biyo ka baxayaan oo halkaas ka muusayaan waxa weeyaan wadadii way naga dhimanaysay markaas la yahay waxa weeyaan iyaga oo cilmi leh halkii baan kaga soo gudubnay waxaan nahay dadka wadadan adeegsada ee mar walba mara waxaan weeyaan wadadani waxaan ku rajo weyn inay wada inay noqoto cimrigeedu intan ka badan yahay oo muddo badan la adeegsado sidii tii hore aan wadadan iyadoo socota ay durtaba keentay inay dilaac keento oo dib looga shaqeeyo meelahi la dhisay runtiina dadkan ficmayso wado imika ragcad ragcad loo kabayo iyadoo dhismeedii aanu dhamaan waxana fiican wax garantiina inay dadka u dhisaan qodobada hay'adda wadada wada xukuumaduna ay ku daba gasho dhibaato kale iyaduna jirto ah bariishada la marayo dadku marayaan haddii gaadiid tahay haddii lug tahay halkan dadku adeegsadaan oo inna waxay tagtaa halkan jameecada inna waxay tagtaa iskuulkan irshaad oo arday baaba marta ardaydaasi bariishka wax calaamada male biro looma samayn habeen iyo maalin dadka maraya iyo gaadiidka maraya halis bay ugu jiraan inay dadku halkaa dhibaato kasoo gaadhaan baay shil ku galanaanba uu qofku halkaa ka dhaco marka waxaan weeyaan labada qaybooda ayn bariishadana calaamad loo sameeyo wadadana quality-geeda hadiiba ku roon yahay deeto sidan ka wanaagsan laan dadka loo dhiso waayo waxaan ogeyntii wajahle oo iyada laftigeeduna dib u googooday iyadoo imikuna ay faraha kasoo qaadeen oy dib u kabayeen weli haddana dilaac ay leedahay tanna imika iyagoo wada qolada hay-addu inay haddana ragcad ragcad u kabaan waxalla waxay bulshada u keenaysaa ma jirta dee gebigooduba way ka wadadaba dilaaca doontaan marka waxaanu aaminsannahay ina tii hore wanaagsanayd u naga galaafteene wax cusub ayna noo dhisana wadada rinji keliya inay mariyeen marka waxa leh xukuumadda waa kula xisaabtanto waa cabdirisaaq axmed hayaal ilka case.